kalanta wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degle kasta. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbi doonaa muuqaal muujinaya Mareykanka oo gandaaladiisii difaaca guud ahaan kala baxay dalka Sacuudiga iyo kadib 20 sannadood siraca Mareykanku u shaaciyey ee ka dhana ku lug lahaanshaha Sacuudiga qaybta ay ku lahayd weeraradii argagixisada ee ka dhacay dalka Mareykanka 12 Sebtembar iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mareykanka ayaa bilaabay in baytiriyadiisa gantaalada Patriotiga uu kala baxo Sacuudiga siday qortay wakaaladda wararka ee AP sabtidii sawiradda yagameed ah oo ay qaaday shirkadda gaarka loo leeyahay ee dalka Mareykanka ee Planet Labs waxay muujisay in Mareykanku uu bilaabay kala bixitaankiisa gantaalada Patriotiga. Qaar ka mid ah habeebka difaaca ee horumarsan oo ay ku jiraan gantaalada Patriotiga oo yaalay dalka Sacuudiga, inkastoo xutiyiintu ay sii wadeen weerarada ay ku hayaan boqortooyada sawirada ee dayac gacmeedka ayaa muujiyey in nidaamka difaaca ee saldhigga Amir Sultan ee ku yaala bannaanka Riyaad in Mareykanku uu bilaabay inuu kala baxo, waana xilli xulufada khaliijka ee Mareykanku ay walaac ka muujiyeen ka bixitaanka foodada ee ciidamada Mareykanka Afghanistan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AP, sawirada la qaaday 12-qadii bishii Agoosto ayaa muujinaya in qaar ka mid ah baytiriyada laga qaaday goobta halka dhaqdhaqaaqyada iyo gaadiidku ay halkaas ka socdaan. Sawirada ee hay'addu waxay sheegtay inay muujinayaan dayax gacmeedyada sawirada in aagagga baytiriyada ay yaaleen ay u muuqdaan kuwo maran iyadoo wax dhaqdhaqaaqa aan laga helin. Saldhigga ciidamada cirka ee Mareykanka ee dalka Sacuudiga ee Amir Sultan wuxuu marti geliyay 2,000 oo ciidamada Mareykanka kadib weeraradii gantaalada iyo diiradaha aan duuliyaha lahayn ee 2019 lagu qaaday Sacuudi Arabiya shirkadda Aramco. Bishii la soo dhaafay wargeyska Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Biden u go'aansaday in si weyn uu yareeyo tirada nidaamyada kahortaga gantaalada Mareykanka ee Patriotiga Bariga Dhexe. Waxay sheegeen in maamulka Mareykanka uu go'aansaday in 8 baytari ee nidaamyadani uu kala baxo Iraq, Kuwait, Jordan iyo Sacuudi Arabiya. Kala bixitaanka Mareykanka ee nidaamkiisa difaaca ee Sacuudiga waxay imanaysaa waqti uu jiro mugdi siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo aad u qaro weyn oo ka dhex jira Mareykanka iyo Sacuudiga kadib markii dalka Sacuudigu ay ka xanaaqday dukumeenti lagu soo beegay 20 sannadood kadib weeraradii argagixisada ee ka dhacay Mareykanka New York oo muujinaya kaalinta ay ku lahayd dalka Sacuudigu weerarada iyo shaqsiyaadka ka dambeeyey. Inkasta oo Sacuudigu soo dhaweysay go'aamo kale oo wax uu kaga bedelayo madaxweynaha ee hadda Joe Biden qaabka loo shaaciyey sirahaasi, hay'adda FBI-da ee Mareykanka ayaa shaacisay dukumeentiga ugu horreeyay oo la xidhiidha weeraradii 12 Sebtembar iyo Sacuudiga. Laakiin kuma jiraan wax cadeyma ah oo muujinaya in dowladda Sacuudigu ay si toos ah ugu lug lahayd weerarada, maadaama qoyska dhibanayaashu ay muddo dheer ay ku doodayeen doorka ay ku lahayd dalka Sacuudiga. Kadib amarka yimi madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, FBI-da Mareykanka ayaa daabacday dukumeentiga qayb dib u eegida sabtidii oo lagu soo beegay sanad guuradii 20-aad ee weeraradii ay ku dhinteen 2,977 qof ee Al-Qaacida ay ka geysatay New York, Pennsylvania iyo Virginia. Qoysaska dhibanayaasha ah oo qayb ka ah dacwad ka dhana dalka Sacuudiga waxay ku doodayaan dalkaasi inuu ku lug leeyahay, maadaama 19 ka mid ahaa dadka afduubay diyaaradahaasi 15 ka mid ah ay u dhasheen dalka Sacuudiga. Safaaradda Sacuudiga ee Mareykanka ayaa soo dhaweysay siidaynta dokumentigani waxayna ku adkaysatay dhammaan eedaha ku aadan Sacuudiga ee ku lug lahaanshaha weerarka inay ahaayeen kuwa xaasidnimo iyo been abuura. Sacuudi Arabiya ayaa muddo dheer waxay ahayd mowduuca la isla dhexmaro ee ku saabsan doorkeeda weeraradii 12 Sebtembar, inkastoo guddiga baaritaanku uusan helin wax caddayn ah oo sheegaya in saraakiil sare oo dowladda ah ay ku lug lahaayeen. Hase ahaatee waxay faahfaahinayaan xiriirka ka dhexeeya afduubayaasha iyo muwaadiniinta Sacuudiga oo fadhigoodu yahay dalka Mareykanka. Dokumentigan oo ka kooban 16 bog ayaa muujinaya
xiriirka ka dhaxeeya nin lagu magacaabo Cumar al-Bayoumi iyo laba ka mid ah howlwadeennada Al-Qaacida. Bayoumi wuxuu ahaa shaqaale dowladeed oo hore uga shaqayn jiray duulista rayidka oo markaas si rasmi ah arday uga ahaa California. 20 sano ka hor, 19 Aktoobar ayaa qayb ka qaatay weerarkii 12-ka bisha Sebtembar ee Mareykanka. 15 ka mid ah waxay u dhasheen Sacuudiga, gaar ahaan koonfur galbeed ee dalka. Sebtembar 12-keedii waxay ahayd kiciyaha kiciyey dib u fiirinta xiriirka Mareykanka iyo dalka Sacuudiga labada dhinacba. Si kastaba ha ahaatee, 20 sano kadib, midkoodna ma doonayo inuu qirto in si weyn ugu fashilmay helitaanka beddelkii waxaa loogu yeedhi lahaa xidhiidh gaar ah, xiisad marmar ah, ballanqaadyo iskaashi ah, macaash maaliyadeed iyo dacwado qarsoodi ah ayaa mid dhib badan ka dhigaya xidhiidhkooda. Mareykanku mar dambe kuma kalsoona taliska Sacuudiga, halka Sacuudiguna uusan mar dambe ku tiirsanaan doonin amnigeeda Mareykanka, maadaama Ameeriko ay ku guuldaraysatay in si buuxda ay uga difaacdo boqortooyada Sacuudiga khataraha dibadda iyo gudaha. Usaama bin Laden ayaa ku guuldaraystay inuu ka adkaado dalka Sacuudiga oo ah dhulka labada masjid ee barakaysan. Marka wuxuu shaqaaleysiiyey muwaadiniinta Sacuudiga si ay u garaacaan ilaaliyaha nidaamka Sacuudiga. Sidaa darteed wuxuu soo dedejiyey xiisad aan hore loo arag oo ka dhex dhalatay xiriirka Sacuudiga iyo Mareykanka. Wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo bin Laden xiriirka Sacuudiga iyo Mareykanka wixii ka dambeeyey 12-kii Sebtembar 2001. Xiisadda u dhaxaysa labada dali waxay caqabad ku noqotay Riyad iyo Washington. Dhinaca kale, bin Laden wuxuu dhayalsaday heerka danaha Mareykanka iyo Sacuudiga ee isku xidhnaanta. Xisaabta qaldan ayaa u keentay bin Laden in isaga laftigiisa uu dhinto. Mareykanku wuxuu doortay inuusan mas-uul ka ahayn taliska Sacuudiga. Falalka bin Laden, wararada argagixisada ee New York, Pennsylvania iyo Virginia, diblomaasiyiinta iyo amiirada ee dalka Sacuudiga waxay awoodeen inay ka baxaan Mareykanka inkastoo dalku xidhay hawadiisa. Saacado gudahood, weerarka shaqaale badan oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa ku guuleystay in ay ku noqdaan dalkooda iyagoo wax su'aal ah aan la kulmin. Inkasta oo maamulka jamhuuriga ee madaxweynaha George W. Bush uu sii waday inuu u tixgeliyo Sacuudiga saaxiib dad badan oo Mareykan ah ayay ka cadhaysiisay. Bil kadib wixii ka dambeeyey weeraradii 12-ka Sebtembar, Mareykanka ay weheliyaan xulufadiisu waxay ku duuleen Afghanistan, halkaas oo ay ka socdeen xeryo tababar ah oo Al-Qaacida ay ku qorsheynaysay weerarada ciidamada Mareykanka. 2 sanadood kadib, Mareykanku wuxuu urursaday iswahays military oo kale oo caalami ah si ugu duulo Ciraaq oo si khaldan lagu eedeeyey horumarinta hubka xukuumadda. Qareennada Mareykanka ee ka wakiilka ah qoysaska dhibanayaashii weerarada argagixisada ayaa maxkamad ku taala Mareykanka u gudbiyey Aftuubayaashu inay u dhaqmeen sidii wakiilo ka tirsan dalka Sacuudiga. Waxaana la arki doonaa go'aamada maxkamadda New York iyo waxa maamulka Mareykanku uu samayn doono haddii jilayaasha aan dawliga ahayni Sacuudiga si toos ah ay ugu lug yeeshaan weerarada. 8 sano oo xilka u hayay maamulka Obama wuxuu si cad u sheegay in Sacuudigu uusan ahayn xulufo ama shuraako dhab ah. Haddana wuxuu ku guuleystay inuu ka iibiyo hub iyo diyaarada dagaal oo ku filan si warshadaha militariga ee Mareykanku ay u socdaan. Mareykanku wuxuu sii wadaa in Sacuudiga uu siiyo hub. 9 bilood oo xilka hayay madaxweynaha dimuqraadiga ah ee hadda Joe Biden wuxuu sii wadaa dhaqanka ahaa in Sacuudigu uu dhow yahay intii suurtagal ah, inkastoo ay xun yihiin habdhaqankooda dhowaa. Dilkii 2018-kii ee lagu dilay saxaafiga wax ku qori jiray Middle East Eyes iyo Washington Post Jamaal Qaajooqi waxaa lagu qeexay inay ka mid tahay mid ka mid ah derbiyada ugu adag ee dhex yaala. 5 sano ee ugu dambeeyey, dalka Sacuudigu waxay la kulantay weerar halis badan oo kaga yimi Xuutiyiinta xilli Mareykanku ay weli joogto dalka Sacuudiga, taas oo dhaawacday kalsoonida Sacuudigu ay ku qabto dalka Mareykanka. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, taageerada shuruud la'aanta ah ee u fidisay Israa'iil iyadoo ay ku gacayso xadgudubyo ka dhana Falastiiniyiinta waxay ahayd sababaha kale oo dhaawacaya sumcadda Sacuudiga ee dalalka muslimiinta ah. Si kastaba, 20 sano ee lasoo dhaafay, xiriirka Mareykanka iyo Sacuudigu wuxuu ahaa mid dhib badan. Waxay u badan tahay
labada dalay in waligood aysan ku laaban doonin xidhiidhkoodii diirana ee soo bilowday markii ugu horeysay xilligii Mareykanka uu hoggaaminayay Franklin Roosevelt, Sacuudigana uu hoggaaminayay Cabdicasiis bin Sacuud 1945, iyagoo ku kulmay markab kanaalka Suez.